Shilkan gaari ayaa waxa uu ka dhacay wadada u dhexeysa magaalooyinka Babila iyo Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxana uu sababay dhimasho 4 ruux ah iyo dhaawac 2 kale, kuwaasi oo gaariga saarnaa. Shilkan ayaa yimid kadib markii uu rogmaday gaari yar oo dowlad deegaanka Soomaalida looga yaqaano Head Top, kaasi oo sida la sheegay ka yimid magaalada Fiiq ee gobolka Erer, waxana uu ku wajahnaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Dadka shilka ku geeriyooday ayaa goob joogayaal waxay sheegeen inay kala yihiin Sheekh Maxamed Cabdullaahi oo caan ka ahaa deegaanada dowlad deegaanka, marna ka soo shaqeeyey maxkamadda shariicada ee gobolka Erer, laba habeena oo lagu kala magacaabi jiray Faadumo Khaliif iyo Ruqya Maxamed iyo darawalkii gaariga. Shilkan gaariga ayaa waxaa dadkii ku dhaawacmay ka mid ahaa hooyaheed 7 caruur ah oo magaceedu lagu soo koobay Nimco, oo la sheegay inay tahay xaaska Sheekh Maxamed Cabdullaahi oo shilka ku geeriyooday iyo qof kale. Ciidamo ka tirsan kuwa liyu booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dad shacaba ayaa tegay halka uu shilka ka dhacay, kuwaasi oo goobta ka soo qaaday meydadka iyo dadkii shilka ku dhaawacmay. Wadada u dhexeysa magaalooyinka Babila iyo Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ku soo batay shilalka gaariga, waxaana 2 bishii May ee sanadkan shil gaari oo halkaasi ka dhacay ku geeriyooday 2 ruux, halka tirayntaasi ka badanaa ay ku dhaawacmeen. Anisa Cabdi Xuseen, Somali News, Muqdisho. Adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda dahab shiil. Hadaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.